maamulka gobolka Togdheer hadaanu nahay beesha habar awl ee gobolka Togdheer si weyn baan u dhalisanahay cadaadin faran badanna waan ku qabnaa waxaanu la hadlaynaa weli baan aad u la hadlaynaa bada saalka magaalada maayirka shanta nabadgelyada dadka halkan jooga maanta hore doorasho madaxweyne la joog ayaa la gaaray shantii sanadood dalka haysta dadka kuma soo noqon waa hawd waa halkii lagu marinayay markii lagu dooranayay hadii maanta aad madaxweyne aad ka dhagaadeegto dadka halkaa jooga oo aad xinif ku hadlayso dadkani waa dadkii loo baahnaa idinkoo cawlcawlan oo baryayaad berita loo imanaysaan jawaabtooda maalintaas ay idin siinayaan dadka danyarta ee ku nool kaamka marayare ee duleedka magaalada burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey hay-adda barakacyaasha somaliland iyagoo taageeray hadalkii uu ku duray hay-addaasi xildhibaan farxaan cilmi caalin oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada burco dadkan ku nool kaamka ayaa sheegay inay ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga ahaa islamarkaana aanay ka warhayn hay-adda barakacyaasha somalilan iyagoo eedeeyay guddoomiyaha hay-addaasi cabdikariin xinif waxaanay farin u direen maamulka gobolka togdheer iyo xukuumadda somalilan waxaana ka mid a hadalladoodii halkan waxaa noogu yimi guddoomiyihii barakacyaasha siduwihii barakacyaasha arrinka aanu ka hadalay maanta qalad buu ahaa xildhibaanka waana lagu baceeyey waana xildhibaankayagii waana ka nagu metela mas-uuliyiinteeda kalena waxaan u sheegaynaa sidaa xildhibaan farxaan u shaqaynaayo iyaguna inay u shaqeeyaan oo ay dadkooda iyo dee ay waxu doonaan saddexdaa sano iyo wax cid maanaan ka arag ka socota dowladda hay-adaha maanta oo kaliya ayaa waxaan oranay xildhibaan farxaan xildhibaan farxaana waa nalagu bixiyo maanta halkaa waanu ka maagnay ayada oo nalagu bixiya awadeed oo inanka yagi yahay waxaanu leenahay madaxweynaha hay-adaha maxalliga hay-adaha xuquuqda islaamka waxaanu leenahay mara yaraha loo raadiyo wax ku filan mara yara waa n d b waxaa la jooga 3000 oo qof baa jooga 3000 qof waxay leyin caamiye waxay leyin dad waalan waxay leyin caruur waxay leyin curyaan hoos looma eego haba yaraatee gobolka Togdheer ka tirsan yihiin gobolka Togdheer waxaanu leenahay hoosta naloo eego waxaanu la hadlaynaa weliba aan aad ula hadlaynaa bada saalka magaalada maayirka shanta nabadgelyada hadday wax ka qaban waayaan halkan meelka wax ka qaban mayan bay lataaniga markanu halkaa goobtaa joogna 3 sanaanu joognay 3daasano siiga mooyaane wax kale anagu maanaan arag iyo daawasho kolbana la daawado waxaanu leenahay degdeg wax nalagu qabto hay-aduhu hana soo galaan madaxweynaha waxaan u leenahay xildhibaanada kale iyaguna kaag tirsan ee ku dhowdhow qof walba wuu garanayaa midnayaanu iska indhasaamin indhaana cadiyaan la iskaga xiniyaana lagu aamusintaa waxaan anagu leenahay wax naloo qabto oo ubadkeega hoosa loo ego waxbarashadooda dhakhtaradooda isaashidooda sida kaamanka kaleba yihiin aanu kaa mid noqona dee kaamanka kale maxaa naga reeba anagu haddana warow la nahay oo gobolka Togdheer ka tirsannahay wax naga reebay maxay yihiin waxaan doonaynaa si degdeg ayna loogu soo jawaabo oo kala leexan mayna dee haddii kalena waxa baarlamaan hadduu yahay iyo hadduu madaxweyne yahay doorashaa diyaar u tihiin haweenka maxamed ciise maanta halkaa waxuu taagayn inaanay nina u soo bixin oo aanay midna farsiinin aanay midna u halgamin oo halkaa ku hadhaysan halkaa ku dhacaysaan waayo wixii aanu idinka baahnayn iyo xiniyaanu idinka doonayna waanu idinka weyne waxaan kaga hadlayaa sidaa xildhibaanka iyagu uu kaga hadlay waanu ku garab taaganay 900% waanu ku mahadsan yihi ma haddana ilaahay baa iskale waxaanu mas-uuliyiinta kale iyo xildhibaanada iyada kale iyo mas-uuliyiinteeda kaleba ka doonaynaa siduu u hadlay uu ugu hadlay ummaddiisa 3 sano halkaa joogtay ee lagu eegayay ee dhibaatada faraha badan le ay ku soo martay siduu uga hadlay uuga damqaday ilay ummadda kalele inta kalena uga damqanto waxaan u leenahay guddoomiyaha barakacyaasha xinif xinif wuxuu ku sumaddiisu noqotay nin qabyaaladeed nin waxaan guuli reerkooda u shaqeeya madaxweynaha qaranka waxaan u leenahay dadka halkan tumanay waa dadkii ku soo doortay waa dadkii meel walba ku istaagay cadceedda ku istaagay haddii si degdeg aad uga jawaabi weydo madaxweyne oo aad xinif si degdega jawaab degdega oo raalligelina uu ka bixin waayo dadka halkan jooga maanta hore doorashaa madaxweyne la joog ayaa la gaaray 5 sanadood dalka haysta dadka kumaad soo noqon waa hawd waa halkii lagu marinayay markii lagu dooranayay haddii maanta aad madaxweyne aad ka dhagaadeegto dadka halkaa jooga oo aad xinif ku hadlayso dadkani waa dadkii loo baahnaa idinkoo cawlcawlan oo baryayaad berita loo imanaysaan jawaabtooda maalintaas ay idin siinayaan runtaa maanta laysku sheegayaa madaxweyne waxaanu khayrkiya madaxweyne kaga hadhnay oo aanu gobolka kaga hadhnay sidaan u lahayn dalkaad maamushaan durbaan cidlaala madaxweyne naloo tumay wax allaaliya waxaan dalka ku qabnaa ma jirto gobolka Togdheerna wax allaaliya waxaan ku qabnaa ma jirto guddoomiyaha barakacyaasha somalilan waxaanu leenahay guddoomiye ma tihid guddoomiyihii habar jeclo ee gobolka Togdheer waxaad tahay guddoomiyihii somalilan ka mid baanu nahay lafdhabarta somalilan baanu nahay habar yoonista qoladan aan dacaayadeeya waxay dhahdaan waxaanu nahay beesha ugu ballaadhan somalilan annagu waxaanu nahay lafdhabarta somalilan hungurcadka somalilan baanu nahay ay sababtu tahay taas layskuma xamanaayo waxaanu kuu sheegaynaa baan leeyay guddoomiye nasin oo nala sin ndb-yada waxaanu ka hadlayaayo aan dadka u sheegayaa maanta saxaafaddii halkan noogu timi odayaashii ka hadlayay baanu nahay kaamka mara yare
إن قلده هو وركان نجر راعي أيام نكح البحنا إن حال خواه نصين إن حلبان ك قلها الدجانك فرحان أرن كاسدة قلدم أن نقول الحال إيه بارتشي سبحانه كبحنا إن لمان دجان كمرة يراه دانونا إستجان نقوم بترى واحد لبان خيجي أرن ورق قلدم با نويمي مل إسكبرا أتانا أو مية بنشوفنا أحمد محمود إبراهيم بقرة سي بي تي في واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها